وكل كله يبرنامج كيني هدها يدقن. قال يا إسلام وميه هندوني ده قول شوغا قلوه والي بادخان قونية أيهي قارو ليه ده حيه إنكو قوية ده غطينو نهاي كوغا ليهيغا إيه إستيال سومار دوا بلشو ليه دقان فعوين أو سو چرينة أو فعبا كاكدن بيه ووسي قد بيه وادقان كوردسان قب يسلويني أو أه إن لغا مشيق سدو عربادا iya baaxaliyada liita ee ay goor walba tahay qof weyn uu ka gaashaanto oo ku sifoogooda uu ka fogaado. Markale, dhaqanku waxa uu xambaarsan yahay gobanimo iyo ku tilmaanaanta sifooyin kala laab jeclaysto ee dhankasto laga istaagaba mudnaanta iyo foolaadnimada horseedi kara. Waa bulsho afgaabnida, deeqbadnaanta, iyo isutaaga danaheeda guud xil iska saari jirtay. Soomaalidu guud ahaan waxay ahayd bulsho geedka looga arrimiyo oo taladooda iyo aayahoodaba ay hoggaan iyo mas-uul ka ahaayeen madax dhaqan oo intaanay tallaabo ku dhaqaaqin si weyn uga baaraandega. Dhaqanka noocaasi waxa uu leeyahay dunyo iyo dadba. Maansayahanadu waxaa jira halabuuro u gaara oo suugaantooda wax badan ka siiya ka hadalka dhaqanka iyo noloshii hore ee raacatanimo. Inkastoo ay ahayd nolol canaa badan, haddana waxay ahayd tu aynu ku tilmaanayn oo wax soo saarkeeda aynu inaku lahayn horeysa iyo dambaysaba. Waxay ahayd nolol cuudka la dhaqdaa uu ahaa geel, lo, riyo, ido iyo gamaan. Meeshi kasta oo ka mid ah xoolaha aynu dhaqanaana waxa uu lahaa suugaan iyo murti u gaara oo lagu amaano. Geeyigu mar wuxuu ahaa xilli barwaaqo ah oo gugu uu ishayo roobkiisu, iyo xilli kale oo abaara oo biyo la-aan iyo dhibto ay istaba taal. Aala maansayahanadu kolka ay soo bandhigayaana waxay sawir qurxoon oo si weyn loo farshaxameeyey inoogu soo bandhigaan xilliga barwaaqada iyo bilicda noloshaasi guud ahaan ay lahayd. Halabuuradu uma gudboona ee maansayahanada qaarkood ayaa eeba ku galaday sawiritaanka iyo dowlilinagasiinta noloshii la soo mooday ee aynu waayo badan ku dhaqmayni. Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan oo Xasan Ganay loo garan og yahay waxa uu ka mid yahay maansayahanada dhifka ah ee maansadooda sida weyn ugu hibeeyey soo noolaynta dhaqankii iyo noloshii hore ee aynu lahayn. Nolosha aad leedahay waa wax soo saarkaaga oo si weyn waxaa looga dheehanayaa fikirkaaga guud caynka uu ahaa. Sugaan kasta oo uu leeyahay waxa uu inaga daawadsiiyaa doc ka mid ah noloshii hore, hadday noqoto dunyadii la dhaqanayay iyo tilmaanteeda, haddii ay tahay dhulkii lagu dhaqnaa iyo anshiyada uu lahaa, haddii ay noqoto dadkii ku dhex noolaa iyo hanaankoodii, fikirkoodii, falaadkoodii iyo guud ahaan waxay ay ku aroorayeen gobanimo iyo astaamo wanaaga. Sugaanta Xasan waxaa si weyn looga dheehanayaa dhaqankii aynu lahayno waa farakutiris maanse uu leeyahay oo aanu wax ka siin dhaqanka. Tixaa haddaba uu halabuurku uu dhaqanka si gaara ugaga sheekeeyo iyadoo ay badan yihiin waxaa ka mid ah tixda gahaydle, sayla iyo dhaqan. Intaasuun maaha ee waa badan yihiin tixaha uu halabuurku dhaqanka ka warrama. Tixda sayla waxay odhanaysaa sayloogu yaal badan soo baxa kaliishii silsila loo degay sanad geelu badan dhalay oo sidig talaalay isnirguhu aanay socod baran reeraha sintoodiyo kayma saara loo dhigay
oo higan mid yari sabo maqaar lagu salaaxayn saameyshay gaawax oo baarqab soo hani isagoo allaba sabar soo feeyey miciid oo ka sanqaliyey doobtii salaadiina horsaday ugubkii uu saniyo surma dheer la tiigsaday saqday dhaxana roob helay subaxii bariidada sidoodan jalleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula raaca halabuurku marka uu dunyo ammaanayo waxa uu kaalinta koobaad siiyaa waa geela geela oo ka mid ah hantida aynu dhaqanno kuwa ugu culus qiimo ahaan ayaa halabuur kastoo maansa tirinayaaba sugaantiisa uu kaga hadla aalaa marka geela la ammaanayana waxaa laga sheekeeyaa fasalka oo ah xilliga guga ama dhibca roob kolka uu bilaabmo oo waxaa ku jira roobabkii da-ayay xilliyadaas oo gudgudihii miraalihii ijahaadlihii ka balqariyey garamaalihii iyo cirkii isu galangalka ahaa ayaa si weyn tixda looga dhexarkaa guud ahaanna geela haddana lasoo hadal qaadaayo geela iyo qaybihiisa rimayda galoofta ramadka qaanka gaanaha iyo guud ahaan geela ayuu haddana halabuurku carabka mariya bar labaad buu ku soo noqdaayo awrku kolka uu qooqan yahay tilmaamaha uu la soo baxo ayuu halabuurku ku nastaa oo ay ugu weyn tahay inuu awrku cartan iyo dhoolatus badan uu sameeyo sida inuu doob gariir weyn leh tomo inuu daalabaha isku xoqo oo ay jabaq geliliye leh ay ka dhalato inuu dhibida oogada ku duugo inuu geela baacsado iyo wixii la mid ah ayuu halabuurku tixda kaga sheekeeyaa waana habdhaqanka inka geela maanaya laga rabo inuu lahaado cuudka labaad ee isaguna mudnaanta lahaa ammaantiisana ay ahayd mid loo tartamo loona kala dheereeya waxa uu ahaa gamaanka oo ahaa gaadiid si weyn noloshu ugu tiirsanayd hadday noqoto guluf iyo colaad la abaabulayo lagama maarmaan ayuu u ahaa haddii ay noqoto safar iyo sahan labadabana kaalin adag ayuu kaga jiray haddii ay noqoto isu gudbinta dhambaalada deegaanta kala durugsan kaalin weyn ayuu ku lahaa marka ay guur iyo xarragadii tahayna gabadha la guursanayo waxaa lagu dari jiray faras baxdowa oo magaciisu sheegan yahay oo hore waa tii loo yidhi haddaad xuula dooni xamare ag joog haddaad xila dooni xamare ag joog haddaad xarraga doonina xamare ag joog oo farasku nolosha wax weyn ayuu ku lahaa intii aan moodharada iyo gaadiidka dheereeya inay soo gelin faraska ayaa inoo ahaa kaalin halbowle oo aan laga maarmin haddaba farasku isaguna waxa uu lahaa hanaan loola dhaqmo oo ay tahay in loo ilaaliyo waxyaabaha faraska sina daruuriga u ahaa waxaa ka mid ah in si guud la isaga ilaaliyo fuulitaankiisa maray dan iyo daruura keentay mooyaane taasu waxay muujinaysaa lixa jeclada ninka faraska leh uu faraskiisa u hayo mar kale dhaqaalintiisa ayaa ahayd xil saarayd oo ah in oogadiisa laga ilaaliyo nabar damqa iyo dhidid howlyari uga tifiqleeya in la guneeyo oo inta waran waaweyn loo loogo in suba gooda ina oogada loo mariyo in kalena la dhan siiyo taas waa awoodda faraska iyo bilixdiisaba wax weyn ka taraysa markasta oo uu farasku ahaado dagaal joog wuu gootoobaa markasta oo laakiin la dhowro dharaarta loo muraado waa lagu howlbaxaa sanka subagidaad iyo sumalbaridii lagu shubay oo isabada ceelka iyo soodu tahay agtiisoo loogu dhaanshay sacabada oo sudiiyo hawd sare saddex guuro daaqo weli aan sadyare arag oo seeto iyo dabar labadaba ka saahiday oo salow colaadiyo weli gelin saraayaha oo sararta naaxdiyo timaha isku seexdeen oo sangargoortii loo salaaxo guudkoo saxarkii ku duuliyo laga maydhay siigada loo saaray koorii cigaalkiina loo siray sarajooga iyo muuq sanku neefle keliga adaa suuradiisa leh oo ah faraska
iyo hanaanka lala rabo sida ay quruxdiisu ku jirto. dhegeystayaal, intaas aynu ku saameyneynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka, wadoobiddii iyo quraaridii maxamed amiin cabdiqani xuseen iyo anigoo mawlid aadan biixiya, inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.